يلا كسو دوا دا ورك دورنا ما على سيدو ميديا فضلا حبيات نقول عصوب تاع سبسكرايب صار في بالك فرو دا ورك يو قدام بي يي وا دوخر نما سبدي اه وحبي اي سو قال يسو هسه هاتي قود بحساسيه يي نو سو سعود دا ودن لجوك او سبسكرايب صار في بالك فرو دا ورك يو قدام بي حق حساسيه مدحوين فرماجي فهد ياسين او ودا قرشه هالسكو اح اللي بان ما حد سلام اسلام مركاسين اي دوني ان سيدي كو قاري جيل لهاين اما اي حسنات دوكو قادي لهاين اي غو شر الباب بدا وحرم كي يشي مع داب حلمان ما حصلت او نقضي حلبان كو اوغو افكار دير اي معارك اسلا مركاسينا توش وين كدبا هايستا في لا صوماليا كون افيريا قلت كستا او اي غلان سيك سباهاتي ما حصلت او بقلال كون او قفود اي كحريهين اسلا مركي او وربحين صور ديغاني اي دادك صوماليا دي اد او دعان اسلا مركاسينا وابسيت كستا ميل كستا في لا صوماليا لغا سيحا وايو أصاهاتي ما حصلت اي لف دونكش كون نقطي في لا صوماليا وح كستا اي قريان بنانك ايو صور ديغا رونتا اي دي دنهين أصاهاتي qorsha caalamiga ay u dagayaan hay'adda sirdoonka ee NISA ee wadanka oo wada qorshe ay dacwad ugu soo gudbinayso ama ku oogeyso xilliban mahadsalaad oo kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaas oo ku aadan inuu aflagaado kula kacay madaxda ugu sareysa dalka iyo inuu ku tuntay sumcadda hay'adda sirdoonka NISA waa sidee hadalku dhigeen taliyaha nabadgelyada qaranka Fahad Yasiin iyo madaxweyne Farmaajo oo kulan albaabada u xiran yeeshay maalmo ka hor ku yeeshay madaxdooyada Soomaaliya ayaa isku raacay in ay dacwad lagu soo oogay xilliban mahadsalaad ka horna maxkamadda sare ee dalka lagu cadaadiyay inay qorto warqad xasaanad lagu qaadayo xilliban mahadsalaad ugu horreyntii talaabada ugu horreysay qaadayaan Fahad Yasiin iyo Farmaajo ayaa inay maxkamadda cadaadis xooggan ay saaraan isla markaasina warqad lagu xiriyo ay soo saaraan kadibna xasaanad lagu qaado halkaasina laga dhigo nin aan waxba ahayn oo shaatigiisa oo kaliya wata kadibna ay si toos ah u abbaaraan sirdoonka NISA lama oga sababta dhabta ah ee xilibaanka lagu haysto balse wuxuu ugu horeeyay mahadsalaad xilibaanada mucaaradka dawladda Farmaajo wuxuuna bartiisa gaarka ah ee Facebook oo boqolaal kun oo qof ay ku xiran tahay oo ku soo qoraa warbixino markaasii qaar ka caraysiya madaxda dalka iyo qaar ka mid ah hay'adaha dastuuriga ah sigaasaba ahaatee qoraalada runta ah oo soo qoro mahadsalaad ayaa dhammaanba ka caraysiisa hay'adaha iyo filla Soomaaliya taas ayayna diiday yihiin wax kasta oo qaldan ayuu bannaanka keenaa Fahad Yasiin oo la aaminsan yahay inuu yahay milkiilaha dalka milkiilaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorsho oo ku aamusinaya xubnaha ugu firfircoonay mucaaradka kuwaas oo toosh afar beteri qaad ahi ka daba wada dawladda federaalka Soomaaliya tilaab kasta oo qaldan ay qaadaan barnaanka keena dawladda Farmaajo ayaa awood adeegsanaysa inay ku aamusiso dadka dhaliilsan dawladdiisa waxaana marar badan cago jugleyn iyo weeraro la kulmay mucaaradka aad u weyn si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa waxaa ugu dambeysay markii maalmo ka hor uu bannaanka ku ifiyay mashiinkii ee filla Soomaaliya ka qaadatay isbitaal Martini iyo sidoo kale wariyihii la xiray si kastaba ha ahaatee xaaladani ayaa iminka waxa ay ku doonayaan inay mahadsalaad si marmarsiya ah jeelka u dhigaan isla markaasina xasanad ugu qaadaan si kastaba ha ahaatee ayagoo dhammaan u soo wada jeestay mucaaradka sida weyn ugu soo horjeedo bulsho fara badanne tooshka ugu ifinaya beentooda ee filla Soomaaliya ayaa iminka waxay u degayaan qorshe halis ah isla markaasina qof waliba jeelka ay geli doonaan dhinaca kale filla Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay dacwada la sheegay inay ka gudbisay wariye gurbiye waa wariyihii bartiisa gaarka ay ku soo qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka neefta siiya markii sanbabada shaqada uu joojiyo oo fadeexad culus ay ka dhalatay oo ilaa iminkale leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa filla Soomaaliya ku qaatay mashiinkii laga soo qaatay isbitaal Martini si kastaba ahaatee filla Soomaaliya ayaa iminka beenisay isla markaasina si la yaab la marmarsiye la u sheegtay madaxdooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay kiiska wariye cabdicasiis axmed gurbiye oo shan maalmood ku xiran magaalada muqdisho laguna eedeeyey inay amartay xarigiisa gurbiye ayaa la xiray 14-ka bisha abriil ayna ku jirna maalin kadib markii uu bartiisa facebook ku soo qoray in madaxweyne Farmaajo uu qaatay mashiinka neefta siiya sababada marka uu shaqada joojiyey oo lagu deeqay isbitaalka Martini qoraal ka soo baxay warbaahinta goobjoog media group oo gurbiye uu agaasime ku xigeenka yahay ayaa lagu yiri xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa 14-ka abriil 2020 si sharci darro ah xabsiga ugu jira wariye cabdicasiis axmed gurbiye oo ka tirsan goobjoog media ee fadhigooda magaalada muqdisho goobjoog media ayaa intaasi ku dartay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo soo saaray amarka lagu xiray wariye cabdicasiis axmed gurbiye ayaa si cad oo u baalmaray ilaalinta xuquuqda muwaadinka soomaaliyeed iyadoona xafiiska ku kacay fal ka hor imaanaya dhowrista sharciga dalka u yaala isla markaasina caburin u geysta wariyaha soomaaliyeed duruufo badan oonanleed ay ku xiran yihiin hase yeeshee agaasima warfaafinta filla soomaaliya cabdinuur maxamed axmed ayaa qoraal uu diray guddiga badbaadinta saxufiyiinta ee marka magaceeda lasoo gabay loo yaqaano caba'ja
ee fadhigiisu yahay dalkaasi Mareykanka waxa uu ku sheegay in madaxtooyada aysan wax dacwad ah ka gudbin wariye gurbiye ee ka banaantahay filaa Soomaaliya. Cabdinuur ayaa sheegay in hay'ada kale ee dalka uu madax bannaan yihiin arrimahooda, wuxuuna diiday inuu intaasi in ka badan faahfaahiyo kiiskaani islamarkaasina halkaas ugu haray. Warqad 15 Abriil kasoo baxday garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa amar xabsi ku sii hayn ah ayaa waxaa taliyaha xabsiga dhexe lagu wargeliyey inuu xabsiga ku sii haayo wariyaha. Warqaddani maxkamadda ayaa waxaa ku qoran in wariye Cabdicasiis Gurbiye loo haysto qodobo ay ka mid yihiin 220-aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhigaya aflagaado sharafta iyo habeynta iyo sharafta iyo heybadda madaxweynaha, qodobka 207-aad xushmad dareynta dowladda madaxda dhaawacaysa loona adeegsaday sawir gacmeed iyo qodobo kale. Haddii ay sax tahay cidda Cabdinuur sheegay in filaa Soomaaliya aysan dacwad ka gudbin wariye, waxaa si weydiin mudan ma xeer ilaalinta iskee dacwo ugu soo oogi karta wariye Gurbiye, mase hay'ad kalaasi toos u xiri karto? Sigasabaate, arrintani ayaa fadeexad weyn ay ku noqotay filaa Soomaaliya, isla markaasina sidaani marmarsiyaha leh ayay iminkasi ka badbaadiyeen. Hay'adda NISA oo war xasaasiya laga faafiyey kadib markii lagu eedeeyey inay 1,500,000 oo doolarka Mareykanka ay u dirtay ururka Al-Shabaab, wargeysyada dalka Kenya kasoo baxa laba wargeyso aad u afdheer ayaa waxa ay ka qoreen NISA arrin xasaasi ah, isla markaasina warbaahinta Soomaalida qaarkood ayaa si weyn u baaniyey aw beeniyey. Si kastaba ha ahaatee, NISA oo lagu eedeeyey inay xiriir hoos la leedahay ururka Al-Shabaab, isla markaas madaxa ku-xigeenka NISA ee Fahad Yaasin ayaa waxaa la yidhi 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayuu u wareejiyey ururka Al-Shabaab. Laba ka mid ah wargeysyada dalka Kenya kasoo baxa ayaa maanta qoray inay heleen wax loogu yeeray warbixin sir ah oo muujinaysa xiriirka ka dhexeeya madaxda sarsare ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano NISA, iyo hogaamiyaha sare ee Al-Shabaab, isla markaasina lacaga badan ay u direen. Wargeyska The Standard iyo wargeyska lagu magacaabo The Star ayaa caddayntooda ugu weyn ahi jeeg lacageed oo gaaraysa 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka oo ay sheegeen inay taliyo ku-xigeenka NISA Cabdullaahi Kulan uu u diray ururka Al-Shabaab. Waxaa soo bandhigeen warqad ay ku sheegeen inay tahay jeeg, isla markaasina caddayn xooggan. Sida shaashada ugu jeedaan jeegaasi ayaa waxaa la yidhi waxay u direen ururkaasi Al-Shabaab, hase yeeshee qoraal xasaasi ayaa laga qoray. Warbaahinta Soomaaliya ayaa inteeda badan soo qoftay ayaa warbixin laga diyaariyey, waxaana la yidhi ma qaadan waqti fog inaan muddo kooban ku ogaano xaqiiqda warbixinta labada wargeys ee iyo inay yihiin been cad oo la dhoodhoobay oo lagu sumcadilaya, ayaa layidhi NISA, isla markaasina sare loogu qaadayo xiisadda ka dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya ee halkaasi dad danagaar leeyihiin ay halkaasi ka sameynayaan. The Standard iyo The Star waxay sheegeen inay xogtani ka heleen saraakiisha dowladda Kenya, balse warbixintooda oo dhan waxaa saldhig u ahaa bog Facebook oo lagu magacaabo Mudaharaadka 7 Febraayo oo ah bog lagu mucaarado dowladda Soomaaliya laguna aflagaadeeyo madaxda sarsare ee dalka la doonaya in sirdoonka qaranka lagu dilo. Warqadda la leeyahay waa jeeg lacageed oo kasoo baxay xawaaladda Taaj lagana helay saraakiisha dowladda Kenya ayaa xaqiiqdii ah warqad bogga Facebook laga soo dhigay ama la soo dhigay 11 Abriil, taasi oo qayb ka ahayd fariin qoraal WhatsApp ahi oo la sheegay inuu dhex maray Cabdullaahi Kulan iyo sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Sheikh Cabdiraxmaan Filo. Waxaa yaab leh in warqad laga soo qaatay bog Facebook uu jeeggiisa cad yahay ay wargeysyo waaweyn oo ku sheegaan in laga helay dowladda Kenya, taasina ay fadeexad ku tahay wargeysyada dalkaasi Kenya, isla markaasina ay garab siinayaan dowladdooda ayna bahdilayaan hay'adda sirdoonka qaranka ee ummadda Soomaaliyeed. Bogga Facebook ayaa sidoo kale 8 Abriil daabacay nuqullada fariin qoraal WhatsApp ahi oo la leeyahay waxa uu dhex maray Cabdullaahi Kulan iyo Sheikh Cabdiraxmaan Filo oo ah nin Al-Shabaab. Jeeg Mahuduur oo ah madaxii hore ee kooxda kormeerka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo UN-ka ayaa sheegay in waxyaabaha isdiidan ay ka muuqdaan jeegga ay ka mid tahay inuu ku taariikhaysan yahay 25 Maarso, balse WhatsApp-ka Sheikh Cabdiraxmaan Filo ee koobiga jeegga sawirkiisa lagu diray oo ku qoran tahay in markii ugu dambeysay ee la isticmaalay ay tahay 19 Maarso. Haddaba WhatsApp-ka sidaad shaashada kaga jeedaan sidaasi ayuu ahaa xilliga ugu dambeysay. Jay Mahuduur waxa uu sidoo kale sheegay in numberka WhatsApp-ka ee la sheegay inuu leeyahay Cabdiraxmaan Filo oo weli yahay mid shaqeynaya oo markii la waco ay qabanayso gabar Soomaaliyeed, halka bogga lagu magacaabo Facebook-ka Mudaharaadka 7 Febraayo uu sheegay in telefoonka lagu soo qabtay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
warbaahinta ayaa sidoo kale aragtay in warqada lagu sheegay jeegani ay ku qoran tahay la daabacay 10 habeenimo iyo 13 PM oo habeenimo ah, taasi oo dhalinaysa su'aasha ahay in xafiisyada Taaj ay shaqaynayaan xilligaasi. Sidoo kale waxa ay warbaahinta warqadani ugu muuqataa in kasta oo wargeysyada Kenya ku sheegeen in jeega uu yahay 1.5 milyan oo dollar, haddana markaad u fiiriso tirada numarkaasi xisaabeed xaqiiqdi waa 15 milyan oo dollar, sababta wuxuu u qoran yahay sida tan 1.5 ever ever, taasi oo muujinaysa in wax qof abuuray ay tahay. Xitaa miisaaniyadda NISA ee sanadkii oo dhan ay badhamayn 15 milyan waxa u dhow ayaa layidhi. Jay Bahadur ayaa sidoo kale sheegay in caqliga uu diidayo in lacag intaasi la eg 1 milyan in ka badan la mariyo xawaalad, iyo kaaga sii daranay in sarkaal sare oo sirdoon ahi oo weliba xilkiisa sidaasi u sarreeyo inuu magaciisa rasmiga ah ku qoro jeeg uu u dirayo Al-Shabaab. Taasi ayaa caqliga saliimka ay diidayso. Taasina waxaa ku fashilintay wargeysyada dalkaasi ugu caansan oo been aan caadi ahayn soo bandhigay. Waxaa keliya ee halkan ka muuqda ayaa ah iskuday lagu sumcad dilayo NISA qorshihii la doonaba hal laga lahaadee iyo dadaalo lagu sii hurinayo xiisadda u dhexaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo maxkamadda ACJ ay mar dhow dhowdahay ee Juun la qaban doona, islamarkaasina ay macquul tahay 100% lagu guuleysan doono dalkaasi Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Jay Mahdur oo ah sida hore usoo sheegnay hay-adahaasi caalamiga la shaqeyn jiray ayaa soo bandhigay xaqiiqda dhabta, islamarkaasina ma kula tahay nin sirdoon caalami ah oo NISA u shaqeeyo in magaciisa saxda ah oo lacag ururka Al-Shabaab ugu diri karo. Taasi macquul ma aha in magaciisa saxda ah uu diri karo, islamarkaasina waxay macquul tahayba haddii uu dirayo ururka Al-Shabaab lacag u dirayo uu magaciisa qariyo ama magac kale uu dalbado, ayaa la yidhi.